qaar kamid ah dhalinyarada ee aqoonyaaninta ee kasoo jeeda gobolada Sool Sharaag iyo Cayn ee waxaana si rasmi ah u taageerayaan musharax xildhibaan musharax madaxweyne ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee 2022 Bashiir Jamaal Haaji Cali Cilmi ee dhalinyaradan waa dhalinyaro kasoo jeeda gobolada SSC waxaana munaasabadan aan u qabanay inaan Jamaal taageerno Jamaal waa nin waxqabadkiisa uu ka muuqdo dhamaan gobolada SSC gaar ahaan Sool Sharaag iyo Cayn hore ayaa demand deganada looga taageeray maanta ama caaw waxaan ku suganahay Peace House oo ku yaalla magaalada Muqdisho waxaan si rasmi ah aan u taageerinaa musharaxa madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Bashiir Jamaal Haaji Cali Cilmi Iidle oo dhawaan soo gaari doona magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya insha Allah waxaan ku wareejinaynaa qaar kamid ah dhalinyarada aqoonyaaninta ay kasoo jeeda gobolada SSC si ay u taageeraan isla markaana ay taageero ugu muujiyaan musharaxa madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya 2022 soo dhawaada ugu horeyn salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu madashan waxaan isku nimid inaynu taageero u muujino musharax madaxweyne 2022 Jamaal Haaji Cali Cilmi Iidle annagoo ah dhalinyarada aqoonyahanada ee kasoo jeeda gobolada SSC waxaan si buuxda u taageeraynaa musharax madaxweyne 2022 aad iyo aad baan u soo dhaweynaa Jamaal waa nin karti ku aqoon ku caamaxay karti hogaamineedna leh aad baan u soo dhaweynaa ka dhalinyar ahaan waan la shaqayn doonaa insha Allah hadduu ku soo baxo xilka aad baan u soo dhaweynaa asalaamu calaykum bismillaahi raxmaani raxiim annagoo ah anagoo ku hadlaya afka dhalinyarada gobolada SSC waxaan maanta soo dhaweynaynaa mudane musharax madaxweyne Bashiir Jamaal Cali ahna madaxweynaha 2022 waxaan leenahay mudane musharax madaxweyne dalka waa aragtaa meesha uu marayo dalku waxa uu u baahan yahay waxqabad iyo in meesha uu maanta u taagan yahay laga sii wado
waxaan rajaynaynaa in aad dalka barta ka sii wadi doonto guul iyo guulo badan inoo soo hoyi doonto. waxaan leenahay soo dhawow mudane musharax madaxweyne. بسم الله الرحمن الرحيم ugu horeyn waan salaamayaa baha saxaafada iyo madashan quruxda badan dhalinyaradan ka soo qayb gashay taageerada musharax madaxweyne 2022 Jamaal Haaji Cali Cilmi kaasoo ah musharax u tartamaya xilka madaxweyne madaxtinimo ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaan leenahay mudane madaxweyne soo dhawow waa ku soo dhaweynaynaa waxaan nahay dhalinyaradii gobolada سولي سنه جايين وكو تاغير سنه هي ان شاء الله waxaan rajayn doonaa in isbeddel muuqda inaad ku soo kordhin doonto dalka waan ku taageer sanahay بسم الله الرحمن الرحيم اولا سبحان waxa mahad dhun sunnaato ilaah subhanahu wa ta'ala oo noo kulmi madashan quruxda badan ee lagu taageerayo musharax madaxweyne 2022 mudane jamaal haaj cali cilmi musharaxaas oo aan u aragnay inuu yahay kii ku haboona hoggaamin lahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed kuna soo wajahan maalmaha soo socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka musharaxaan ku leenahay ku soo dhawow dalkaagii oo ku tabaya insha Allah waxaan rajaynayaa inuu yahay kii ku haboona ee hoggaamin doona dalka 5 sano ee soo socda ama 4 sano ee soo socota bismillaahir rahmaanir rahiim markaba iyo markaba bilaahay baan mahadsan kale inuu kulmiyo madashan qiimaha badan aynu ku taageerayno musharax madaxweyne 2022 musharax Jamaal Haaji Cali aad baan soo dhaweynaa anaga musharax madaxweyne ee 2022 hadaan ahay dhalinyarada ka soo jeeda gobolada SSC gaar ahaan Sool Sanaag iyo Cayn waxaan ku leenahay musharax ku soo dhawow dalkaaga waa loo baahan yahay in dhalinyarada dalka hoggaamin kara